الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صونك إلهي سبحانه وتعالى با واجب إنه قوي لي سيد واجب قوي لي با كوي سيد كوي نجهوري إلهي سبحانه وتعالى هنا قد يجا كوي واجب كذا سقرح بدن أقول صباح أعماش وضن لا أقبله كوبا نارت لغا حوري كوبا لودن بدافي كوبا ان سبحان الله ان جنات النعيم كوب برواقست ربي سبحانه وتعالى هانا غديغو ان شاء الله تعالى توان كدن با كو جرنا ددكينا اي دلكينا ان ادعينو الهي دلكا هانو هاجاجي الهي ددكنا قلوب توضها اسكو دايو ان شاء الله تعالى اللهم امين قف والبونا جميده ان شاء الله دلكها ادعيو ددكها ادعيو دلك اي ددك انا ادعينو واي مستقبل كين واي نولشين. اوكي بعد ذلك جوهر حسين مانتا محين ماشي اوصوف ريسه هورتو حائد ويدينا صوماليين حرام عليكم وحي ان صومري نولشيده دبتا ايدي شيغي اوكي ان وحي دهدن وا كخمن هيسان واي ان مانتا وح سي اذن مليحي ان الحمد لله الهي سبحانه وتعالى ان وح كربا الهي نو يرزاق ويا الحمد لله فضل لله الحمد لله الحمد لله الله سبحانه وتعالى ما هذا دن وسغناتي اوكي ان كلي وحا اذن دهي سبسكرايب كا ايغو عاويا ان سبسكرايب كليا اذن كدلبد اوغادا ميد اوغادا جواهر مانتا وينوشهي سبسكرايب كليا اذن كودسنسا بيري ماركاي ديمت جواهر وحبا اذن كغم باهنو وحبا اذن كغم باهنو الهي سبحانه وتعالى كليا ماشد كليا وباهنتا اني وناكسنادان ما هي والله وحمي اذن كغم باهنا مالنتاس ان انتو مانتا انت نولهي اذن كغم باهنا ما ح اذن كغم باهنا كليا سبسكرايب اذن كا عسن و وح قال اذن كا ما عسن مرك ان مانتا اوغادا ولا شينا مسلمه اه ولا شينا سوماليه هدي سبسكرايب كحسدين بري مركي ديمتو وا جواهر رصاصه اهد وي فيعنيد وحبا ايمتا ريسو مركاس وا دنتي وا دنتي منكر نكير سؤالهيد انه الهي اي فوده انا محير راسي اي قبري انه الهي سبحانه وتعالى اي واسع كليا ان الله سبحانه وتعالى اكربا مالنتاس وحبا اذن كغا مباهني الله سبحانه وتعالى كليا وباهنا لكن ما انت بعد الله اذن كا اذن باهنا مفهمين مركه ولا شينا عسيغا سي ولتا سبسكرايب اي شيرتا ايغو غرب قبطا ان شاء الله تعالى انت اسا غرب ايغو سيسين ان شاء الله وانا مهسنتين انت هدا اي سارتين اد اوغو مهسنتين الله يجزاكم خير ان شاء الله سوري واك حمهي انا ما انت وحنا ودا قصه عجيب ارنتي قصتها صغار ما صغار ما ليك شيكي ما يعني سبحان الله من زمان ما كاي راح هوغا واسك ورجع لها مستهدن المهم انت سنوايدك كفتن ان وحو اها قصتها وحي كدعدي ان طبعا انت لغا افريكا الا ايو امريكا اوستراليا ميلهاس وا اسكو جيرتا ان طبعا وحا مركب كسو بحي ودمده هورمري سيده امريكا اوستراليا كندا مركب كاس مخو اسو بحي دلخيس اسو بحي مركب كاس مخو اسو بحي دلخيس اسو بحي انتو كسو دلخيسا جزيرتها افريكا زنجبار ميلها جزيره ميلها جزيره جزيرتها له انه كسو دلخيس اسو بحي طبعا قف والبو ان وحو سووتي عرورتي طبعا انغو كلا ما هان هيدا لو عرور وا اسك هل عرور ان marka ان سبحان الله markabkii wuxuu soo warwareegay wuxuu imaaday Zanzibar waxa dhacday marka in nin oo meelaha dalxiiska ka shaqeynayay oo nin weyn ma aha waa cunug yar laakiin wax bartay ilaa ay dugsiga hoose ilaa ay dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare soo bartay laakiin noloshii ku dhadheeshay marka aydan dhahay wax waaye adigoo shahaado haysto tabaan afrika afrikaan hadaan nahay anaga aha قبيل كيغا امير اه مسا وحا جفداسا امير طبعا افريكو دن اني كجرتا املينا ان مرك الله مستعان قف اسيغو وخ بارتي حدنا وخبا ما هيستو وخبا ما هيستو شقه ما هيستو طبعا ميلها دلخيسكو اسغا حمالنا ميلها دلخيسكو وخ اسغا وخي سداس اهاتبا وخا دحداي ان مركبتي ماشي مركو كو خيرتي ويلكان وخو غو ان كو غار ان او مركبكان كو دحدونتو qisada runtii waa ajeeb subhanallah markabkan inuu ku dhaxdhuunto oo go'aankiisa gaari wuxuu dadaalaba wuxuu isku dayay wuxuu xaawiliyay oo ilaahay wuxuu u fududeeyay inuu markabkii ku dhaxdhuunto markabkii markuu ku dhaxdhuuntay dalxiisayaashii way soo wada bixeen inuu waa soo dhameysteen dalxiiskooda jihada waxaa la soo saaray wadankii laga imaaday oo ah wadamadan kibreen
waa sida America, Australia, in Canada, wadamadaas oo ka soo baxay wad in markabka. In waxa dhacday markabkii markuu soo noqday, tabcan in qofka meel juq ku jira, meel juq aan laga arkayno ku jira. Markuu waxa dhacday Allah musta'an in gaajo soo qabaneeso markaas dadkii caruurta meelaha wax lagu siiyo meel oo kuraas iyo waxa soo leeyahay, tabcan meel ay caruurta lagu ciyaarsiyo leeyahay markabka. Marka wuxuu aruursana uu soo baxaa meeshii soo ku noqona. Marka waxa aragtay cunug ka mid ah dadka dalxiisayaasha cunugtooda waa dadka kibray, yani lacagta haysta, baasha Ilaahay uu dhiibay. Hada dadkaasa ka hadla ama ka hadlaya Marioli, okay? Iraali noqda intaasna waa iga kaftan. Marka cunugtii markay aragtay, cunugtii way ka heshay. Cunugtii waxay taagan tahay I want monkey, waxay taagan tahay waxaan rabaa daanyeerkii. Ninkii dhan yani dabcan waa iska madow yahay, waagaasna xoogaa dadkan cadaanka ah madowgu waa ku yaraa sida hadda ay yihiin oo ay fahmeen ma ahayn. Marka waxaa dhacday Allah musta'an I want monkey maxaa waa waxay ka sheekeynaysaa hooyadii aabbihiisa gabar ay qabaan dalacad waaye oo waxay rabto in loo keeno jirto, waxay rabto in loo keeno jirto dalxiiskaas oo jasiirada la soo aaday ayada ku soo qasabtay. Monkeyga rabaa ay taagan tahay, yacni ninkii aragtay way jeclaatay, yacni waxay u maleysaa daayar oo cuntada meesha ka aruursanayo. Mar walba way soo baxdaa fiirsashadiisa, u soo baxdaa cunugti yarta ahayd, fiirsashadiisa u soo baxdaa. Marka waxaa dhacday maxaa waaye monkeyga waa soo waday waqtigii oo meesha cuntada ka aruursanayo ay waalidkeeda soo waday. Waalidkeedii markay soo waday waxay tusisay qofkan meesha wax ka aruursanayo, way naxeen, yacni waxaan bini aadanna ah haddana yacni saan u madow, yacni waxay dhahday way qaylisay. Dabcan waa la soo baxay markabkii, waa la soo baxay ninkaana la arkay inuu bini aadan yahay, insaan yahay ay arkeen. Markaas waxay dhaheen sidee ku soo gashay meeshaan? Dabcan markabkiina meesha oo ka soo baxay dabcan wax badan, masaafo badan uu soo gooyay, meel laga cilin karo lama taagno. Markaas waxaa yani qofkan uu aamusay inuu waa iska soo galo dhahay nolol la u baahanahay. Markaas maadaama cunugti yarta aheeda waxaa la lahay waxaa go'aan lagu gaaray marka wadan la tago in la xiro cunugti yarta aheeda oo hinay jabsatay. Waxay dhahday ilaaba ila aniga raba ay waa jeclahay moonkaygayga waa rabaa. Waxa markaas waxay dhaheen maadaama dadkii waa hooyadii aabihii dhaleen cunug siyarta, waxay dhaheen maadaama ay gabadheena jeclaatay annaga mas-uuliyad ka qaadeyno, mad asi ma ahan qof iska weyn, ma waa ilmaha 18 jir meelahaas, markaas in dugsi sare uun meelahaas oo nus xitaa kaga soo baxay, annaga wadanayno, annagana mas-uuliyad qaadeyno, annaga dowladan kasoo saxiixanayno. Qalaas waayahay dhaheen waxay ahaatabo markabkii wuxuu kusoo xirtay qof walba wadamadiisu kusoo xirtay. Dabcan qoftan ayada dowladda tagtay ayada soo saxiixatay in ayada haysanayso in ayada oo la joogayo in yacni wixii ayaa la soo saxiixay. Way soo baxday dabcan iskoolay geysay, iskoolkii markay geysay qofkan shaatir waa, yacni qof wax bartay waa, wax soo bartay xoogaa, iskuulka mumtaaz uu ka yahay, yacni meel fiican uu ka yahay, wax walba imtixaan walbana wuu ku guuleystaa, yacni iskuulku waa laga wada jeclaaday. Asigana dabcan wuxuu naftiisa keliya wuxuu usoo baxay wadankiisa ugu soo tagay oo naftiisana Qatar usoo geliyay inuu horumar gaaro, inuu nolosha horumar ka gaaro. Allah musta'an bas waxay sidaas ahaataba wuxuu jeclaaday fasalka uu dhigta waxa ku jirto gabar oo yacni iska bashaash oo iska fiican. Marka gabadhii markuu jeclaaday marka imtixaanaadka waxaasna uu ka saacidaa. Marka waxaa jirta gabadha wiila ag fadhiyo. Marka wuxuu usoo qornaa warqad arjo, usoo qornaa warqad jecel, usoo qornaa usoo dhiibo wiilkii, usoo dhiiba wiilka agteeda fadhiyo. Wiilka tabcan wuu dhiibaa laakiin ma u sheegaa inuu qofkan usoo dhiibay, yacni wuxuu iska dhigaa inuu asi u dhiibay, inuu asi leeyahay warqadda asig soo qortay camal, iska dhigaa wuu dhiibayaa gabadhii, uu dhiibaa gabadhii mar walba, yacni warqadahan jecaylka isdaba yaalo. Asigana magaciisu ma kusoo qoraayo tabcan, magac dhan ma ku qorno, magac dhan kuma qorno warqadda. Marka wixii wuu u dhiibaa. Marka kale waxay dhahday waa kaa gudoomay, dhahday wiilkii ku dhahaysaa waa kaa gudoomay maadaama ay jeceshahay. Waxay iswadwadaanbo wiilkii iyo ayadii way isguursadeen. Markay isguursadeen guriga la degay dabcan diktoorkan ninkan oo maxaa yiraahdaa asi oo monkeygii lagu tilmaami jiray
وعني نفتي صوص الصبي طبعا وحور هاي اذا ماشي وحو كمتي قف مذوة صحي طبعا صدرت هذا كوم ربطو ان ايذا اساقي ذي بقرستي اساقي ذي رعدي كوم ربطو انت صور قد اقدرتين واحد جبابا كامي سنسينين او قفتي او كعدها اها ماما داتك كبري اسلا اهاين اي اي اسكربتا يعني قفتها نقاف الوا وحب مو ان ان كلي ورقدا لو كين جيري قفكو سو ديبن ما كو قرنين مغيسا قف كان انو اسي او ديبا انو اسك ديغاي طبعا وحب موسن شيغين انو قفكاس سو ديبين ما اوسن او شيغين waxay sidaas ahaatay way is guursadeen ilaahay wuxuu kala siiyay gabar oo ilaahay kala siiyay gabadhi markay dhaleen een ninkaan jaamacadii uu ka baxay wuxuu noqday diktor been isbitaal weyn oo ka shaqeeya oo diktorku wuxuu noqday ilmaha gacanta loogu taageeyay cunugtiya ka soo xanuunsatay markay cidaan cunugtiya ka soo xanuunsatay tabaan isbitaalkaas la geeyay isbitaalkaas waxaa lahayd diktor aad u weyn isbitaalkiin waxa lagu yaqaanaa diktor monkey lagu yaqaanaa diktor monkey marka hal lahayd diktor monkey in la dhahayo jiro oo hee ilmaha gacan loogu taagay diktorkaas aa fiican way ha diktorkiya aadeena way soo baxday way soo baxeen tabaan ayay ninkeedo is soo raaceen diktorkiya loo geeyay een waa laga waday tabaan kalkaaliye adduunyada soo jooga asimaba arkaysa ma wala arkaya ma ba la arkay diktor weyn oo noqday kalkaalisooyinkii soo qaadeen cunugii waa la baaray waxa ahaatabo warqad rosheeta loo soo qoray warqada oo daawada lagu qoro rosheeta marka aydan dhaho xoogaa carabigeygan yubsiiste een marka warqadii loo soo qoray saxiixiisa dhac asaaran marka warqadii way soo qaaday dabcan markay soo qaaday warqadii ay akhrisay een way shakisay daawada hor ma ka gadanin way shakisay way baxday guriga ay tagtay waxay ka shakisay qoraalka iyo saxiixay ka shakisay okay guriga ay tagtay guriga markay tagtay dabcan een dadkan wixii loo soo diro 20 sano ka hor wixii loo soo dir meel ay dhigaan anaga oo kala baahay warqadihii loo soo diri jiray warqadii uu keenay jiray ay soo qabatay fartii isku fiirisay misna waa hal far waa hal saxiix macquul ma ahanay dhahday ninkeeda u wacday kaaliye dhahday fartan i farta maxaa isku keenay dhahday maxaa si ka dhaxay saxiixan i saxiixan maxaa isku keenay maxaa si ka dhaxay ninkii uu aamusay uu hadli waa ii sheegay dhahday fartan i fartan waa hal shifare maxaa isku keenay dhahday saxiixan i saxiixan waa halkii saxiixe maxaa isku keenay bal waxii sheeg maxaa si ahay dhahday maxaasiya markaas wuxuu dhahay in runtii markaan kaaga la hadlo in aniga warqadahan kuma soo qorin jirin ninkaas aku soo qorin jiray haddana isbitaalka wax dhaqtar ilmaha ka ah waa asigu dhahay waa asiga dhaqtarka ilmaha waxa ka ah isbitaalkaas waa asiga asigaana waxaan ku soo qorin jiray asigaana ku jeclaa markaas maashi waxa ka dhacday dagaal maxkamad oo adii wixii la dagaalabo maashi waa lagu kala tagay ilaaqadii maashi ku kala go'day waxay go'aan gaartay in ay ninkaas raali geliso wax alaal waxay ku raali gelin kartaa si alaal si ay ula kulmi karto in ay ninkaas la kulanto diktor monkeygi way baxday wixii dadaashaba waxay juhdi u gashaba waxay la kulantay diktorkii la kulantay diktorkii markay la kulantay qaladkaas aa dhacay dhahday qaladkaas aa dhacay maantana waxaan diyaar u ahay inaan nolol kula wadaago dabcan dadkaas een dad islaam ma ahan inay qofkan iska soo furaan qofka la ay guursadaan mise waxba lama aha waxa soo dhan een jaceelkan aad ay u tixgeliyaan dabcan walow aniga dadkeena islaamka laga rabay jaceelka in ay zaaid u tixgeliyaan ayaga tixgeliyo een marka allah mustaan een waxa dhacday in oo ninkii ay isguursadaan oo diktor munki ay isguursadaan oo noloshooda nolol qurux badan ay ku noolaadaan marka een sheekadan maxaa kala bixi kartiin maxaa kala bixi ana horta markii jawaahir laga jawaahir ahaan markii la dhaho I like jacaylka aad u jeclaa jacaylka yaani inin aan jeclahay dartiis inaan iskaaga soo furi karo taasna ma u malayn karo inay dhici karto waayo marka horeba naftayda qofaysan jecleen inaan siiyo diyaar uma yihi ma kasteen laakiin qofka hadduu jecel yahay dabcan ha oon ku tixgelinayaa jecaylkiisa marka insha allahu tacaala in qisooyinkeena iskaala soconaynaa qisooyinku waan kuwa ka fiican buu idin haya haddii waa garab aad idinkaaga baahanahay miskiinina ahay waa ku tihiin soomaaliye maanta garab idinkaaga baahanahay bal garab isi qofka markuu turaan turooda wuxuu u baahan yahay walaal labada garba ka galo hadda walaalahaygu waa adinka walaal kale miya meeshaan ii joogo hay ugu cidleynina masar waa idin baryaa adinkaa walaal idin ahee
adinka walaal ii hee kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeynaa. Ducadana iyanan iska ilaawa, anigana waa idin soo duceynaa, adinkana ii soo duceeya insha allahu tacaala kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan idin jeclahay. Bye bye.